بسم الله الرحمن الرحيم وعن او ناكسان دا ودا ميل والبو اجوكتيد كسو دو برنامج کا تسياسة عالم كا وحلي دا نو كلاعت کا عدشو وافر تبش افراسان اد کلباكون لباتن يسدح قد بدا قيبتان ان كوغولي ذا ايق دونا وحا کمي دا روش کا اوار ادا کا سو ساري كي دي مركي قاشان بورتا ناتا لغو بيريا دولة دا فلان توركيغا او کبحيا سلقيا shiinaha oo ka jawaabay dhaqdhaqaaqyada militaria ee dowlada mareykanka iyo saldhigyada maraykanka uu doonaya inuu ka samaysta hilibiin maxay horseedi doonaan dhaqdhaqaaqyada militaria ee dowlada maraykanka madaxweyne trump iyo maxkamadeyntiisa iyo qodobo kale ayaan qaybtan ku falanqeynayaa daqiiqadaha soo socday insha allah ligtaa naga hilmaamin la wadaag saaxiibadaada kadhib aragtidaada qodobka kusoo jiitay aad baad umahadsan tahay dowlada finlan maanta waxaa loo ogolaaday inay kamid noqoto dalalka gaashambuurta nato waxaa muuqanaysa in la aqbalay dowladda finland dalabkeedii si ay qeybee kaga noqoto dalalka gaashanbuurta nato dowladdan waxay dareentay cabsi xoogan oo kaga imaan lahay dalka diriska ay yihiin ee ruushka oo xiligan duulaand ku qaaday dalka ukrain filand waxay noqonaysaa maanta dalkii sodon iyo koowaad ee kamid noqda gaashambuurta nato dalka turkiga oo mudo badan ka cagajiidaya in labada dowladood ee finland iyo swidhen qeyb e ka noqdaa ururkan ayaa ugu dambeyntii xubnihiisa baarlamaanka waxay ansixiyeen dalabkii dowlada finland maadaama helisinka la sheegay inay kasoo baxday dhammaan sharuudihii turkiga uu doonayey laakiin ankara ilaa iminka waxay hortaagan yihiin in swidhen ay qayb a ka noqotaa dalalka gaashambuurta nato kadib markii dowlada sweden lagu eedeeyey in weli ay taageerto kooxaha diinta ah ee turkiga dagaalka adag uu kula jiro marka taa laga yimaado dowladda ruushka ayaa waxay ka jawaabtay tallaabooyinka ay qaadayaan mar haddii finland loo ogolaaday in naate ay ka mid noqoto ruushkana mar walba wuxu kasoo horjeeday in dalalka gaashambuurta naato xuduudihiisa ay usoo dhowaadaan waxay hadda ka dhigan tahay dalalka gaashambuurta naato inay saldhig ka samaysan karaan oo ciidankooda ay geyn karaan dalka xuduudda la wadaago dalka ruushka afhayeenka madaxtooyada dowlada ruushka dimetri bescof ayaa warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay middan ama ku biditaanka nato ee dowladda finland inay abuuri doonto xasaraad cusub oo dhanka gobolka ah isballaarinta dalalka gaashaambuurta naato waxa ay jibinayaan dhammaan danaheenna amniga gudaha iyo xeerarkeenna caalamiga ah ayuu yidhi afhayeenka madaxtooyada dowlada ruushka dimitri bescof waxaa kale uu sheegay tan inay qusayso oo walwal ay ku abuureyso dowladda ruushka laakiin ay si dhow ula socon doonaan tallaabooyinka xiga oo finland ay qaadi doonto in finland ay qeybay ka noqoto dalalka gaashaambuurta nato annaga qatar weyn ayay nagu tahay wax un oo ficil ah oo tallaabada ay qaadeen la xidhiirta ayaan annagana qaadi doonaa ciidankeena milatariga marwalba heegen ayuu ku jiri doonaa si uu kaga jawaabo wax kasta oo isbedela ayuu hadalkiisa kusii daray dimitri bescof wasiirka gaashaandhigga ee dowlada ruushka ayaa dhankiisa wuxuu ka hadlay isballaarinta gaashaambuurta nato iyo filand inay qeyb ae ka noqoto dalalka nato waxaa kaliya uu sheegay tan in ay tahay khatartii oo lasii ballaariyay waxaana digninuu ujeediyay dalalka gaashaambuurta nato iyo dowlad kasta oo qaadaya tallaabooyinka ka dhankaa dowlada ruushka waxaa muuqanaysaa hadda reer naati inay dulbo si dhaqsa ay kaga jawaabeen hadalkii dhowaan ka soo yaray madaxweynaha dowladda ruushka valadimir putin ee ahaa inuu hubkiisa casriga ah ee nucler-ka u geyn doono dalka belaruus maadaama baarlamaankii turkiga maalmo ka hor ay soo ansixiyeen ee codsigii dowlada finlandna horey ayay dalalka gaashaambuurta naatoba islamaanta oo talaada ay ka ogolaadeen in finland ay qeybay katahay dalalka gaashaambuurta naato waxay ka dhigantah haddi wixii ka dambeeya ruushka haddii duulan uu ku qaado dalkaasi finland in uu weeraray dalalka gaashambuurta naato oo idil nato oo wadajir ana ay ka jawaabi doonaan tallaabo kasta oo ruushka uu ka qaado dhanka xuduuda labada dowladood ee finlan iyo sweden waqti <laughs> xadirkan la joogo dani uguma jirto ruushka iyo naataba in culeys kale dhanka finlan laga abuuro maadaama xaalada yukrain ay haysato isbedello waaweyn oo caalamkana uu abuurayba dagaalka yukrein uu ku qaaday ruushka afarkii bishii febraayo ee sanadkii lasoo dhaafay xogayaha guudiga gaashaambuurta naato ayaa waxa uu sheegay wixii iminka ka dambeeya dowlada finlan inay heli doonto damaanad qaad buuxa oo dhanka ammaanka ah oo ay siinayaan dalalka gaashaambuurta naato waan ka hortegi doonaa howlgal kasta oo ka dhan ah xubin ka mid a dalalka gaashaambuurta naato finlanna waxay xiligan ka dambeeya waxaa difaaci doona dalalka gaashaambuurta naato sidoo kale waxa uu soo hadalqaaday xogayaha guudiga gaashaambuurta nato dhaqdhaqaaqa dowlada ruushka ee dhanka xuduudda finland iyo sidoo kale ruushka

wasiirada arrimaha dibada ee gashambuurta nato ayaa maanta ku kulmay magaalada brasils waxaa kaloo ay sheegeen inay ka wada hadleen tallaabooyinka iyo baahiyaha dhanka milatariga ee dowlada ukraine ey u baahan tahay markii ugu horeysay wasiirka arimaha dibada ee ukrain demitero colebo ayaa kulanka ka qaybgalay waxaana la sheegay inay ka wada hadleen arimo dhowra dalabaadka ay ukraine ay qabtana u hordhigay wasiirada arimaha dibada ee nato maxaykulatahay aragtidada qybtoosenagu biiray aadbaad umahadsan tahay markii ugu horreysay dowladda syriya ayaa waxay ku dhawaaqday in ciidamada dowladda turkiga, ah turkiga ay ka bixi doonaan saldhigyo muhiim ah oo turkiga uu ku lahaa gudaha dalka syriya tanina waxaa la sheegay inay qeyb ee ka tahay isu soo dhawaanshiyaha iyo xiriirka aadka u dhow ee u dhaxeeya dowladaha turkiga iyo sidoo kale syriya wufuudda ka socta dowlada syriya ee ku sugan magaalada moskow ee dalka ruushka ayaa waxa ay sheegeen in wanaajinta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dowladood u dhexeeya sidoo kale ay qeyb ay ka tahay soo celinta xaaladda dhanka ammaan ee waqooyi baray dalkaasi syriya iyo sidoo kale waqooyi galbeed dalka syriya waxaana o mas-uuliyiinta dowlada syiriya ay sheegeen in markii ugu horreysay dowladda turkiga ay ogolaanayso in ciidamadeeda ay ka baxaan gudaha dalka suuriya wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowlada syriya ahna ninka hogaaminaya wafdiga syriya ku matalaya wada hadalada ka dhacya magaalada moscow ayman suusaan ayaa waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta dowladda turkiga uu ka soo xigtay inay u ballanqaadeen in ciidamadooda ay ka bixi doonaan saldhigyada muhiimka ee gudaha dalka syriya tanina ay tahay soo celinta xiriirkii diblomaasiyadeed iyo in labada dhinac ay ka wada shaqayn doonaan ammaanka dhanka gobolka ah kadib markii hadal uu ka jeediyey magaalada moskow iyadoo ay halkaasi ku sugan yihiin wasiir ku-xigeenada arrimaha dibadda ruushka iiraan iyo turkiga ayaa aymon suusaan waxa uu sheegay dowladda syriya inaanay kasoo horjeesan doonin in ciidamada turkiga si dhammaystiran halkaasi y isaga baxaan laba-iyo toban sana kadibna waxauu sheegay isbedello waaweyn inay gobolka ay ka dhacayaan oo ay dalalka reer galbeedka kuwa gobolka iyo carabtaba ay soo dhaweysanayaan dowladda syriya turkiga markii horeba ciidamadiisa ku sugnaa gudaha dalka suuriya waxauu ka ilaashanaya ammaanka dhanka xuduudaha dhaca turkiga waqti xaadirkan ma ku deg degi doono inuu ciidamadiisa uu ka saaro xuduudda dalka suuriya sababtoo ah kooxda uu la dagaalamayo bashaar al asad qaarkood kama amal qaataan laakiin waxaa muuqanaysa isbedelka dhacaya in loogu ballan qaaday turkigaba in ammaanka guud ahaaneed ee dhanka xuduudda ay turkiga iyo syriyaba ka wada shaqeyn doonaan waa tallaabo kale oo guul ah oo dowladda syriya usoo hoyatay waana markii ugu horraysay oo dowladda turkiga la xaqiijiyo inay ka bixi doonaan saldhigyo muhiim a oo ciidankooda ay ku leeyihiin dalkaasi suuriya dhinaca kalena maanta waxaa maalintii labaad galay wada hadalka afargeesoodka ah ee u dhexeeya wasiir ku-xigeenada arrimaha dibadda ruushka iiraan turkiga iyo syriya maanta oo talaada ayaana la filayaa in lagu soo gabagabeeya magaalada moscow waxaa looga wada hadlayaa oo keliya ujeedada ugu weyna ay tahay sidii loo soo celin lahaa calaaqaadka diblomaasiyadeed ee labada dowladood ee ankara iyo dimashik waxaa muuqanaysa in laga shaqaynayo sidii kulan ay deg dega isugu imaan lahaayeen madaxweynaha dowlada turkiga rajab tayib erdogan iyo madaxweynaha syriya bashaar al asad erdogan bilooyinka hor ayuuba sheegay doorashada kadib inuu la kulmi doono madaxweynaha dowlada masar iyo madaxweynaha dowlada syria ayna labada dhinac ka wada hadli doonaan danahooda iyo waxyaabaha iyaga muhiimka oo ah wasiirka arimaha dibada ee dowladaasi rashka sergey lafrof ayaa waxaa la sheegay inuu furay kulanka afargeesoodka ah ee magaalada dimirshik kulankaas oo maalintii shalay dhacay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arimaha dibadda syria ayaana kulamo gaargaara wuxuu la yeeshay mas-uuliyiinta kusugan magaalada moscow waxyaabaha kasoo kordha macluumaadyadeena kale ayaan ku ogaan doonaa insha allah dhinaca kalena dowlada shiinaha ayaa soo saartay digniin aada u adag oo ku wajahan dowlada mareykanka waxay sheegeen in saldhigyada maraykanka uu doonayo inuu ka furto dalka hilibiin ay katar weynay ku yihiin ammaanka guud ahaaneed ee gobolka iyo xasiloonida biyaha dhanka koonfureed ee dalkaasi shiinaha maadaama dowlada maraykanka loo ogolaaday inay afar saldhig kale oo dheeraada ay ka samaysata hilibiin waxaa lagu waramayaa taasi shiinaha walaac xoogan inuu ka muujinayo afhayeen u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowlada shiinaha mawning ayaa warbaahinta la hadashay waxaana ay sheegtay in danaha dowladda shiinaha aan loo meerin doonin dantoodana ay garanayaan laakiin isballaarinta dowladda maraykanka ee dhanka gobolka ay xasilooni darre kale oo cusub ay abuuri doonto waddamada gobolka waxaa waajibku ah inay si qoto dheer ay kaga fekeraan waxa soconaya iyo danta dhammaantood ugu jirta in maraykanka uu kusoo dhawaado saldhigyadooda sababtoo so, ah ma haystaan dooh kale oo aana ahayn inay ka hortagaan isballaarinta dowladda maraykanka ee waddamada gobolka ayay tiri gabadhan oo warbaahinta la hadashay dowladda philibiin ayaa iyadoo ku xumeyneysa dowladda shiinaha waxay u ogolaatay maraykanka afar saldhig oo dheeraada mid ka mid a saldhigyadaasi waxaa la sheegay inuu si weyn uu ugu dhowyahay biyaha dhanka koonfureed ee dalka shiinaha mid kalena waxaa la sheegay inuu sidaasi uusan kaga sii fogaan doonin jasiiradda taiwan labada dowladood ee mareykanka iyo hilibiin ayaa muddo sanada ah oo toban sana ka badan waxay yihiin saaxiibo dhow tanyounafar yotoankiina waxaa jiray heshiisya dhanka difaaca oo labada dowladood ay galeen waxaa muuqanaysa heshiisyadaas in sara loosii qaaday maadaama dhicitaanki heshiiska muddo sanada uu ka dhiman yahay waxaana xukuumada hilipiin ee ogolaatay in saldhigyo kale oo dheeraada ay siisa maraykanka maadaama dhowaan wasiirka gaashaandhiga booqasho u ku tagay gudaha dalka a madaxweynaha dowlada mareykanka donald trump ayaa gelinkii dambe maanta waxauu kasoo muuqday maxkamad waxauu ku hoyday markiisii hore dhismaa uu ka degan yahay magaalada manhattan gaar aaan dhismaha trump towrs la yiaahdo intauusan kasoo muuqan maxkamada maanta oo talaadah waxaa la sheegay inu wajahaya eedeymo dambi ah oo la xiriira inuu lacag siiyey gabar hore oo jiri jirtay filimada galmadaah si aysan u fadeexeysan isaga kahor doorashadii laba kunliyo toankii laakiin madaxweyne donald trump oo toddobaatan iyo lix sana jir ah ayaa waxa uu sheegay ujeeddada hadda laga leeyahay maxkamadayntu inay qaybay katahay faragelin siyaasadeed iyo in la dhaawaco ololihiisa doorashada ee laba kunabaaaiaa maadaama mar kale uu taagan yahay qabashada xilka madaxtinimada ee dalka maraykanka falanqayntii siyaasadai arrimaha sirdoonka qaybta waanaginta anigoo marcada ayaa ku waramayey falanqaynta lamid intaan ku kulmi doono nabadgelyo